meelashinka la qodanayo beeraha waa maasiya waxa weeye maanta waa beder wiilo waa baabkii shiniyeedo wiilkii soo badiyana baalbaal loo geliya gorowu dee lafta jabtaabu kabaa waana waxaanu dheernahay soomaalilaynta kale maansiya waa xilli beerashada labaad ee guga oo sannad kasta beeralaydu guntiga u xidhaan wakhtigani oo kale bilaha abril iyo mey oo ah xilliga la beero siirka shinida hadhuurhka ama garowga cilmi jaamaca loo yaqaano kaasi oo ay beeralaydu aaminsan yihiin inuu yahay lafdhabarta wax soo saarka xilliga guga oo islamarkaasina haddii uu dhaafo ay dadka iyo duunyaduba waajihi doonaan saboolnimo kolka u horeysa badhaysaa la beeran jiray arabki baa la beeran jiray galleyda xagaagaa loo ahi jiray oo marta ay anfac noqon jirtay anfac dad yaafac dunyaba waxaa ku xigay maansiya hadhuurhka cilmi jaamaca yaa la beeraa oo wakhtigaa la beeraa wakhtigaa dee cilmi jaamacaas lix bilood buu ku go'aayo dayrtu kiyo bislaaday isagu go'aa kaas waa kaa oo waa maansiya wey waxaa ku xigtay gumbood gumboodna maaragtay hadhuurhka unbaa isagana aqlibadda la beeraa waxaa ka dambeeya sano waxaa la beertaa arabki baa la beeraa waa heed baa la beeraa waxa weeyaan shinida ugana soo odayay geedeed wuxuu yidhi awal haddii aan ogahay sida maasiyaadeed inay u biqli gumbood maasiyaha uma ridin buur ma garatay waxa weeya haddaba waqtiyada inay cimilooyinka masuuday buu suuday gebiley gobol ku caan ah wax soo saarka beeraha kaasi oo nolosha bulshadu boqolkiiba toddobaatan ay ku tiirsan yihiin tacabka beeraha oo ay kala soo baxaan saraca kala duwan iyaga oo ka faa'iidaysta xilli roobaadka guga balse beeralayda gobolka gebile ayaa sheegay in sannadadan dambe ay saamayn ku yeelatay isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday taasi oo wax badan ka beddeshay lixda bilood ee xilli beerashada guga halkani waa deegaanka Saarey oo dhinaca cadceed ka dhaca kaga beegan magaalada Gebiley bulshada beeralayda deegaankani oo uu booqday telefishinka CBA ayaa sheegay in xilligani oo lagu jiro xilli beerashada muhiimka ah ee maansiyada aanay beeralaydu awoodin kharashka ay beeraha ku qodanayaan sababo la xidhiira sixirbararka abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay maaha dhulkani beer biyood ma jirto waa beer roobaad waxa weeye waxa dad lagu ahaa raxmaadka ayaa sidan ka fara badnaan jiray waqti kastaba cimiladii lagu yiqiinay waa la heli jiray kii badhaysadu wuu da'ayay oo waa lagu qodanayay kamaansiyada waa la helayo waa lagu qodanayay cimiladii imiga meesheedii way ka tagtay wax alla waxda xillimaan maranna annagoo jiilaal joogna unbaan leenahay maansay marasa oo tiim miyaanay ahayn cimiladii baa meeshii kale roobkii raxmaadkii wuu yaraaday aad iyo aad baa dadku dicifo u noqday itaal daran maantana waabay ka sii xag jirtaa oo waxa isug beegay maansiyadu mar waxa jirta ay kuu soo gasho ama badhaysadu aad qodan karto xilli raxmaadka aad heshay oo cuutu kuu noolaaday maanta dhibaatadu waxay ka taagan tahay marxaladan maansiya iyo ay isu soo beegeen baa marxalad adaga adduun lacageedoon meel looga yimaadaana ma jiro maanta hadduu xataa roobkaasi da'o wax maalu oonu ama saylad gaysanano ama moodoonu gacan ku haysanaa ma jirto aad iyo aad baanu taakulo hadday dowlad hoose iyo dowlad sare tahay intaba ilaahay baa dhan ka suganaa haa in beeraha la nuuqdaan yaan rajaynanaa oo weydiisananaa dhib baa halkaa ka taagan oo hoos la noo eego oo Gebiley u soo noqdo waa gobolka jamhuuriyadda Soomaaliya ugu qaalisan waxaan idhaha Gebiley gobolka aan ku dhaartahay halkii guushu taalay allow kuu gargaaro ha godoomin weliga guul hala geesay halla kuu dhalay
waxaan jamhuuriyadda Soomaaliland gabeeli baa ku qaalisan waxay ka qaalisan tahay Soomaaliland kale oo gobolada waxaan ka qaalisanahay wax soo saarka garowga ay dhageyso de garowga aanu beerana oo waxa way galeeydaanu beerana oo wax kasto beeraha laga beeranu beerana gobol maanta laga soo helay raashiyaha gobolka degbiri baa jira markay sidaa tahay waxa weeye isagoo gobolkii gabeeli sidaa yahay abaarada wadankii ka jira dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ma ku codsanana in Soomaaliland gabigeeda yacni amarka saabaar baa ka jirta in beerihii laga caawiyo waqtigan imiga aan ku jiro waa waqtigii maragtay maansiya ayaan bartankeygii ku jiraa mala hayno maragtay roobkii lagu degayay way yaryihiin shalay iyo duraad ayaa ugu horreysay roob maragtay da-da-a oo la arko hagaagsan dhulka balkii waa qiiqi kolka waa cimilo isbedeshay way ka baxday shinidii loolan jiray gumagaabi baa ka baxday meel waxa aan ku jiraa waa maasiya oo kala badh oo dabayaaqa oo rays lagu tabcadaana aan u jirin waxa halay waa gumbood gumboodna 15 waa maaragtay diraac 15na waa xagaa 15ka dambe xagaa dabeyl baa bilaabantay sar uma biqlo waa maaragtay 15ka u horeysa biqilkii dadkuna aad buu itaal dirin yahay oo de muur baa lagu shaqaysan jiray muurkii waa laga baxay waxa maanta jooga waa bir birtii oo dharaar walba maaragtay lacagan maaragtay waddankaba joogin lagu daro oon laga bixi karayn oo maaragtay imigana baasiin baa qaaliyoobay la leeyahay weeyaan waxa maaragtay waxa meesha taagani maanta weeyaan Soomaaliland waxaanu leenahay in dadka maaragtay xilligii tabaca oo qariiba ayaa lagu jiraa in maaragtay aad iyo aad iyo aad dadka loo gacan qabto haddaanu nahay beesha saari in haddana waqtigii meesha ka baxay oo badhaysadiiba ay meesha ka baxday wixii xigay unbaa haddana lagu kicay aniga waa sayla tahay wixii xigay unbaa lagu kicay waqtigan yaan badaanu haysanaa galaydii baanu beeraynaa waxaanu beeraynaa masangadii baanu beeraynaa garowgii baanu beeraynaa hadba wixii joogaanu beeraynaa oo waxaanu haysanaa laba gadhlaydii itaalka iyaga sidaa darteed waxaanu jecelahay in la soo gaaro Sikiriye Nuux Ibraahin telefishinka CBA gobolka Gabeeley.